kani waa horseed fani media fallandaawada haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad soo booqato halkan subscribe inoo saar furo gambareelka si muuqaalo xiiso badan ay kuu soo gaaraan mahadsanid gabadha uu dhalay jiraagii caanka ahaa ee balwaan ama Sunil Shetty ee lagu magacaabo Atiya Shetty ayaa hoos u dhigtay hadalheen badan oo ku aadanayd saaxiibkeeda wiilka ay mustaqbalka wadaagi lahaayeen KL Raul weliba sawiraan aan hore loo arag Atiya Shetty waxa ay qabsatay baraha ciwaanada ee wargeysyada iyada oo aad loogu xamalayo xiriirka ay la leedahay ninka kriketka dheela ee KL Raul intooda badan labadan shaqsi waxaa lagu arkaa goobaha bannaanka iyagoo wada socda halka sidoo kale ay wada aadaan iyagoo faraxsan shukaansi ama casho markaasi ay isku wareysanayaan weli ma cadda inkastoo ay qarsan tahay labadan shaqsi weli ma aysan aqbalin xiriirkooda jacayl xitaa sidoo kale ma aysan diidin balse baraha bulshada sheeko taa ka duwan ayaa aad looga hadalhayaa Atiya waxay la wadaagtay sawir aan qarsooneyn saaxiibkeeda KL Raul waxaana laga soo qaaday dhinaca akoonka ay ku leedahay barta Instagram-ka atrishada ayaa intaas kadib waxay soo dhigtay sawirkan boosti sidoo kale ay markaasi ku lifaaqayso KL Raul taasi oo wax mucjiso ah ku noqday marka ay noqoto dhinaca baraha bulshada inta badan labadan shaqsi marka ay sidan oo kale akoonadooda wax u soo dhigaan kuwa ugu horreeya ee komiti iska bixiya waa iyaga tanina waa mid kale oo sii kicisay hadalheynta ku aadan in xiriir jacayl uu ka dhexeeyo tusaale waxaa loo soo qaadan karaa dhalashadeedii Atiya Shetty Raul waxa uu soo geliyey isla durbadiiba iyadoon daqiiqadaba ka soo wareeyay rajo ku aadan inuu ugu hambalyeeyo dhalashadeeda weliba fariin la yaab leh taasoo sii hurisay in labada shaqsi ay yihiin kuwa markaasi isku taamaya oo aad isku jecel sidoo kalena ay yihiin laba markaasi wada haasawda. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaaladeena sidoo kale daawaday subscribe saaro channel-keena Horseed Funny Media waxa ku soo gaari doona mustaqbalka muuqaalo aad aad ugu bogto waad ku mahadsantahay.